beegantay xuska maalinta cudurka wadnaha ayaa cusbitaalka gargaar qaybtiisa daaweynta cudurada wadnaha loo yaqaanay inda gargaar waxaa adeegyo caafimaad oo la xidhiidha cudurada wadnaha ka fulisay cusbitaalka ciidamada qaranka somaliland ee ku yaalla magaalada hargeysa waxaana dhakhaatiirtan horkacayay guddoomiyaha cusbitaalka gargaar doctor cabdiraxmaan cali maxamed oo kombe iyo dhakhaatiir kala duwan oo ku takhasusay cudurada wadnaha ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusbitaalka ciidamada qaranka somaliland asad cabdi axmed dhammaan dhakhaatiirta kala duwan ee ugu horeeyaan dhakhaatiirta waaweyn ee ku takhasusay wadnaha sida maxamed xasan doctor good iyo doctor xasan doctor okombe oo ka socda intocardiac gargaar intocardiac center maanta waa maalintii wadnaha adduunka waxayna nagu deeqeen tabarucaad caafimaad ama baaris caafimaad oo ah free ama lacag la-aana oo 100 askari ah ama 100 ciidanka qaranka ah oo saraakiil kuxigeen iyo dibleybaysku ku jira waa maalintii koowaad ee ay noo yimaadeen ama waa sanadkii koowaad ee noo yimaadeen waxaanu jecel lahay in ay insha allah noo wadaan waxaan aada uga mahadcelinayaa inayna xasuustaan oo ay ciidanka qaranka xasuustaan mar walbaana kuwaan ku xidhnayn qaar baan ku qali laga saari jiray xinjirta qaar badanna falabayla lahaayeen laakiin waa maalintii koowaad ee halkan nagu yimaadaan abaanduulaha ciidamada qaranka somaliland cabdirasaaq siciid bulaale xasannahay inaan isugu nimaadno goobtan deeqda caafimaad ay ku bixinayaan dhakhaatiirteedii ugu waaweyneyd ee somaliland qayb ka mid a maanta oo ay tahay siday u asteeyeen dhakhaatiirta waaweyne ay noo sheegeen maanta ay ku beegan tahay maalintii wadnaha September 2009-2022 ay loo asteeyey maalinta wadnaha waxaan ugu mahadnaqaynaa qaybta deeqda ayna siiyeen ciidanka qaranka oo ay ku baadhayaan 100 qof ilaa iyo 5 galabnimo oo isugu jira ka kooban cololka ciidanka qaranka ee degan caasimadda Hargeysa waxaan aada ugu soo dhoweyneynaa isbitaalka guud ee ciidanka qaranka ee caasimadda dhakhaatiirtaasoo ka kooban dhakhaatiirta waaweynaa ee wadnaha good oo kombe doctor maxamed xasan iyo doctor xasan oo ah kaugu dhalinyar kuwa kale waan isku daabaana kuwa kale amu iga weyne aad baan ugu soo dhoweyneynaa isbitaalka ciidanka qaranka waxaanu leenahay iyagoo horeba discount noogu samayn jiray ciidanka qaranka markaanu ay naga xoog badateen u geyno iyaga ama dhakhaatiirta ay joogaan aan la kaashanno iyagoo awalba discount noo samayn jiray xagga qiimeynta maantana ay tahay maalintii koowaad ee ay deeq toosa noo siiyaan oo bilaasha waxaanu leenahay dee noogu celceliya ciidankiina qarankaanu nahay kiistiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusbitaalka gargaar doctor cabdiraxmaan cali maxamed oo kombe iyo dhakhaatiirta ku takhasusay cudurada wadnaha ee fulinaya adeegyadani run ahaantii waxaan arkayaa waxa weeyaan abaabul fiican baa ay sameeyeen dhakhtarka maamulka cusbitaalka haysta dhakhtar asad isagoo aada ula soo halgamay oo aada ula soo shaqeeyeen madaxda ka sarreysa oo maanta xafladeenna furitaankeedinu nagala qayb gelaya abaanduulaha ciidanka qaranka maasha allah dad badan baan waxu qaban doonaa haddii ilaahay ka dhigo run ahaantii dee anugu ma ihi dhakhtarka wadnaha maihi laakiin dhakhtarka xoogaa soo abaabula hawshan ayaan ahaa waxaanan ka soconaa qaybtan la yidhaha indo gargaar oo qaybta wadnaha ee Hargeysa ah taasoo bixisa muxuu ahaa baahiyaha caafimaadka ee la xidhiira qaybta wadnaha taa qaybta wadnaha markaan eegno isirada u taagno waxa weeyaan waa qaybaha ugu waaweyn ee soomaaliya dadka soomaali ku hadlo oo dhan ay yimaadaan taasoo samaysa baaritaankii loo baahnaa iyo furista xididada xidhnaa iyadoo dhowaana haddii ilaahay ka dhigo aan u socono inaan dhammaystirno sidii wadnaha qalitaankiisa loo samayn lahaa runaantii maanta waxay ku beegantahay maanta wadnaha adduunka taas markaa aanu aragnay ee hawsha abaabulkeeda aanu kicinay waxay noqotay inaan u fidino ciidanka qaranka oo ah kuwa lagu seexdo ee nabadgelyada aynu ku taamayno iyo waxaynu qabsanoo dhan ah ragga beerka u dhigaya in dayagana wixii loo huri karo loo sameeyo si marka caafimaadkooda loo baadho loo eego ay yihiin taam yihiin si loo sii ogaado kii buka kii wax kusuu socdaan deetan wixii looga qaban karo looga qabto
مرقى تاسر وقاس سنني ما شاء الله أد بهر تقوم هاد علينا تلاقي إذا كقرنك هوشن في عنو قبتي عسفان في عنبا سميسن وأنا وركوها دي لهي كنجو إنه النقض ده مدة لغو هذا الشقي عدل وحلوه قب كرا لغو قبته فرحد وين يا إذا نجوا قال كان حردا ميلتري إذا مدينا يو نختار كان قروح بدن لي وأنا أحسن وأنا كفر عني أنا محاها سمك أسوق الله إن شاء الله رمرنا ولا قارتونا ما أنت إن وضناها الدنيا ده هنا صوب قنو أسكرتي هذه تسكيجي أو أنه هل كان مارت إن مارك هربا أنت وين تري عطان دي بويا نقطع التاريخ ده أنو حنا نكره إلا يو سكاري سكاشنكي أسكر بدن الدوي يعني ما أنا كسبلك كل ما واجي وقرني جوهرة الفريسين تري المحايد إن فوق بوس عنيك بوس إلا أنت إلا يختي أنا ديسام بانو وادقنا ما تنوح فرحد وين أحسن وأنا أحسن شرفت لي النصر دوي مهم بيت هاي تتكونه هذا إن لقوا خرطه أو لوشه وحيالها قفك بلا آدن كأ أوكينيا محل رأيي ونها حنوكي سيد دليا أو أهنا بروك هادونك محاكم إذا ديكركا محاكم إذا سنكرتا محاكم إذا سعودلانتا محاكم إذا محارد كولسترولكا وحيانا هاسو إن تدك الله شايقو وأدونك أولا لقو براروشيو أو لقو هورتاقو قدك كيلوك تدك بربوران أو بيستك الله يقاني بربوران أو سنكرتا لدوييو أو ديكركا أولا إلا سارن كيلر أما ديلاقي قرصونا لقد دوييو سبان أحمد سبان سابتي فرقي ساعة